barkaleysiyey waxaan aan ka bartay anigoo waxba aqoon inaan aqoon lay baro hay'adda FAO ee badho aan ku shaqeysto oo aan meelo badan ku maray. Saarka dhaqaalaha aan ka helay shaqadaydaas guriga iyo hawlo badanna waa iga kaalmaysaa hadday dawo tahay hadday iskuul tahay hadday wax kasta tahay oo guriga looga baahan yahay aad baan ugu faa'iiday inna businesskayga ayaan gashadaa oo inna kayd baan ka dhigtaa future-kayga insha Allah waxaan jeclahay inaan kor u kaco in aniga la ii shaqeeyo inaan anigu amarka bixiyo inaan waxaan ku leeyahay baan jeclahay insha Allah.